astaamaha lagu ogaado inaad guur u baahan tahay bismillaah casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay guurka iyo xanuunno la xaqiijiyey inuu daawo u yahay waxaa jira dhallinyaro badan oo dhakhaatiirta u raadsada daawo iyagoo ka cabanayo arrimo lagu xallin karo guurka sidaa darteedna ay dhakhaatiirta qaar kula taliyaan in qofka guursado taas oo keeni karta in dhakhtarka kalad loo fahmo mararka qaar guurka oo soo daaho ama qofka u suuroobi waaye waxaa laga dhexlaa cilado badan oo rag iyo dumarba ku dhaca haba u sii badnaan daan dumarkee siduu alle sud ku sheegay qur'aankiisa rasuulkana noo caddeeyey guurku waa shay muhiim u ah nolosha bini aadanka wuxuuna isbeddel jir iyo nafsi ahaanba ku sameeyaa qofka waxaana laga helaa eganaansho kalgacal iyo naxariis qofka ku abuuranto wuxuu kaga badbaadaa fakarka kelinnimada iyo kacsanaanta niyadda iyo weliba hamiga iyo meeladaydayga badan sidaa darteed rasuulkeenna suuban wuxuu dhallinyarada kula teliyey inay guursadaan haddiiba ay awoodaan taasi waxay tilmaan u tahay in qofka bini aadanka uusan guur ka maarmi karin faa'iidooyin badane laga dhaxlo xanuunno badanne looga hortago kuwaasoo mar dhow caalamku u ogaaday waxaana ka mid ah markuu qofka bini aadanka diyaar u noqdo guur waxaa isbeddel ku dhaco qanjiro badan oo jidka ku yaalla kuwaasoo soo daayo dheecaanno iyo hormoonno howshoodu qaabilsan tahay taranka hormoonnadaas waxay saameyn ku leeyihiin qaybo badan oo jidhka ka mid ah sida maskaxda oo kale taasi waxay isbeddel ku samaysaa debciga qofka wuxuuna la soo bixi karaa astaamo aanan horay loogu aqoon jirin sida kacsanaanta niyadda isku buuqa xanaaq badan qofka oo hadalka iyo sheekada dhibsada oo qoyska ka dhex baxo dagaal iyo amar diido aanan horay loogu aqoon iyo cabasho joogto ah oo aan xal loo hayn cabashooyinkaas badanaa waxaa lagu qaldaa xanuunnada allarjiga sida samboorka cuna xanuunka waxaa kaloo lagu qaldaa xanuunnada lafaha ku dhaca qofka hadduusan fursad u helin guur wuxuu la imaan karaa waxyaabo badan oo isla hadal ama isku dhex yaac ah taasoo qofka lagu arki karo astaamo tilmaan u ah cadaadiska maskaxda saaran sida isa suuxin iyo dhicitaan oo ehelka iyo qaraabada u saariyaan cilado kale laakiin dhakhaatiirtu u yaqaanaan haystariya wiilashu badankood way sheegtaan dareenkooda wayna codsadaan inay guur u baahan yihiin laakiin bulshadeennu dhaqan uma lahan in gabadhu ay ka sheekayso dareenkeeda ama ay waalidkeeda xitaa kala hadasho taas ayaa keenayso in gabdhuhu u bataan dadka arrintan aad u saamayso Wa hanun hanun waa cilad kale oo xalkeedu yahay guurka waxaana lagu arkaa ragga keliya waxaa astaamaheeda ka mid ah dhabar xanuun hiniyo xanuun shahwo timaado markuu qofka saxaroonayo kaadida oo dhib noqoto ama xanuun wadato markii baaritaan lagu sameeyana wax cilad ah laga waayo badanaa waxaa arrintan lagu arkaa dhalinyarada badanaa aan aqoon waxaa loo yaqaano siigeysiga waxayna ka timaadaa qanjirka ragga oo abuurmo wuxuu kaloo guurka yareeyaa jaaniska kansarka ku dhaca qanjirka borostaatada ugxansidaha fiixda leh waa cilad ku dhacdo haweenka oo ah in ugxansidaha ay ka soo baxaan fiixyo badan dadka lagu arko calaamadahaan waxaa badnaa lagula tacaalaa daawooyin laakiin waxaa la arkay in guurka oo la dadajiyo ay xal u tahay weliba in haweentu ay uur qaado way ku baabaan badanaa fiixyadaas marka ka hortag iyo daawo labaduba wuu u yahay waana cilad ay haween badan ku wareersan yihiin kansarka dhaxalka ah waxay cilmibaarayaashu sheegeen in haweenta oo dhaqso guursato horayna uur ka qaado carruurtana nuujiso wakhti fiican ay ka badbaado kansarka naasaha ku dhaco ee dhaxal ahaanta qoyskooda u leeyihiin baynamaa isla gabadhaasi hadday guurka ka daahdo ama isticmaasho daawooyinka uurka loogu hortago in xanuunka uu ku soo degdegi karo waana arrin hadda lagula taliyo qoysaska reer galbeedka ee ciladahaasi dhaxalka u leh difaaca jirka guurka wuxuu isbeddel ku sameeyaa nafsiyaadka lamaanaha wuxuuna sare u qaadaa difaaca jirhka sidaa darteed waxaa la arkay inay badanaa dadka isqaba aysan ku badnayn xanuunnada ka dhasho difaac yarida sida hargabka iyo ifilada ka hortaga balwadda wakhti hore oo la guursado wuxuu ka hortag u yahay caadooyin xun oo ay dhallinyaradu bartaan iyagoo ka raadinayo nafis iyo madadaalo sida siigada sigaar cabista kayilaada iyo wixii la mid a sababtoo ah guurka wuxuu wataa mas'uuliyad ku kalifaysallamaanaha cusub inay noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fakaraan inta ay u jeesan lahaayeen waxyaabo aan faa'iido dhinac caafimaad iyo dhaqaalo aan ugu jirin waxyaabo badan oo isu taga lamaanaha isqaba ay fariidooyin caafimaad ka heli karaan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa jira sida ka hortagga cudurrada wadnaha ku dhaca ka hortagga xanuunka caadada xoojinta murqaha kaadii haysta iyo helidda hurdo wanaagsan dhalinyaro badan ayaa guurka ka aaminsan fikrado kaldan kuwaasoo badankood lagu abuuray waxaana ka mid ah in guurka uu wato istares iyo fakar badan qofka oo ciriiri galayo ama wakhti u helayn baashaal iyo raaxaysi waxaas oo idil waa qalad waana wixii alleh ugu talagalay in guurka laga helo laakiin way jiri karaan dad dhif ah in guurka uu ka halaabo oo labadii lamaane iscalfan waayeen oo isfahandari is meesha ka dhacdo laakiin maahan in dhacdooyinkaas kooban laga dhigto cudurdaar oo dad badan oo xalkoodu guur yahay lagu abuuro cabsi iyo buufis caafimaad baan idiin rajaynayaa insha'allah waxaa qoray cabdulaahi ali mahdi haddaba ugu dambayn daawadayaal haddii muuqaalkan ku anfacay layg garee si uu dhallinyaro badan u gaadho haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo rukumo kanaalkeena king m d offishial